كالسون تي في وعودك شعبك شير قدوانك وكيل لدى ايا الشاعة كقادي حيليغ الرسمي قدوميها قولها سيمودان عبد الرحمن عيره وكدهيغ ايا كورسي قدوانك هاقلك وكيل لدى شير جرا ايدو قرد ويسا حافظ يسكوغي يريح وقاياها قولها سي عبد الرساق سعيد ايان لي وحمدان ايا شاقلك وكيل لدى كوير قليا اينا يبري يسكوغي مادان فردي ان عادة هين وو دلبضي قدومي عيره دمك حيغانك سدح هذا قولها وكيل لدى ايا يسوغ الشاعة كقادي ان كلانك بريا قدومي عيره حيلك عاسل ايو اخنت هذا شير قدوانك مانتا ايا نكشفك waxaan isla karnaa in gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi uu barri oo istiqaalatiisa uu keenay kogaasaasa la isugu yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada barri inay ka soo wada qayb galaan sheekaasi haa saddex dayadba waan odhanay gudoomiyaha iyo labada kuxigeen maydan ka aqbalaysa waa aqbalaysa waa aqbalaysa isaga soo jeediyey gudoomiyuhu inuu ka tago meesha kolka goorma ayay idinla tahay buu yidhi inaan ka tago waxaanu nidhi sida u dhaqso badan inaad istiqaalatii inaad u diibtid isaguna uu aqbalay kolkaa berri ayaa lagu heshiiyey inuu istiqaalatii uu diibo labiyo toban sano kadib cirre waxa uu banbaxay inuu awooddiisa siyaasadeed baalasha u kala saaro xisbiga mucaaradka wadani oo uu tartamo madaxweynaha shanaad ee soo socda soomaaliland ayaa xilligan waajahaysa xaalad kala guur oo siyaasadeed waxaana kabaha loo iladay tartan loo galo madaxtinimada dalka ee wadani iyo kulmiya ayaa marka laga yimaado tartanka doorashada ku baratamaya in kursiga uu banneeyo gudoomiye cirre uu gacantooda u galo xoga kalsan tv ay helayso ayaa tilmaamaya in xukuumaddu dabada ka riixayso xubno uu ka mid yahay xildhibaan saleemaan cali koore oo ku abtirsada xisbiga kulmiye iyo weliba xildhibaan saleemaan bukhaari oo ay doonayaan inuu noqdo gudoonka cusub ee golahaasi geesta kale waxay wararku tilmaamayaan in gudoomiye cirro isagu siiba qorsheeyay beddelkiisa uu damacsan yahay inuu ku xigankiisa baasho ay saaxiib dhow yihiin xubnaha isbahaysiga kulmiye ma saacadda halka uu ku dambayn doono loolankan oo noqonaya kii ugu adkaa ee xisbiyada kulmiye iyo wadani ku dhex mara golaha wakiilada waxaynu dhowrnaaba waa fadhiga berri war wixii kasoo kordha kala soco wararka dambe ee kalsan tv cabdiraxiin axmed mahdi kalsan tv hargeysa